magaalada Hargeysa waxay caasimadu tahay geyiga Soomaaliland waa magaalo xilligan gudaha ku nool intiraahan dad lagu qiyaasay inaan ka yareen 1 milyan isla markaana marba marka ka dambeysa sii fidaysa seena badanayaan bulshada gudaha ku nool marka uu waagu bariyo shacabiga Hargeysa ku dhaqan waxay u kala jarmaadaan jooyin kala duwan si ay u raasadaan arsaaqada ee ba ku galadayo ulana soo baxaan qoto daruuriga maalinimo ee ku qoodanayaan qoysaskooda sidoo kale nafahooda وحتى badalkeeda gudaha Hargeysa ku nool tira badan oo iyagu dhankooda wad u lahayn inay la soo baxaan saaqada ee baw galaday waana dad ka dhimirka wax ka qaba waxay inta badan ku nool yihiin goobo u badan kharaabada iyo sidoo kale ku daafado waxaana saaxiib dawladeed dibad daroobka falaadaha ee dayo sidoo kale dabeelaha dhaxanta wata ee habeenimadkii waxay inta ugu lamaan haraadka iyo gaajada ma helaan cuntooyin goobaha ay jiifaan ugu yimaada waxayse inta badan xoogsi ugu tagaan goobaha macmacaalayaasha iyo sidoo kale hudheelada Hargeysa ku yaala oo midba intii Ilaahay uga qadaray uu ka helo hambo amba hada hadda dadka qaarkii sida uu yaqaanaan balse jawigu waxa uu ahaa kamid ka duwan markii cabaar 12:00 subaxnimo aan isu diyaarinay waanba bixida diyaarinta warbixintan si aan ugu kuurgalo marxaladda xilligan la daristay walaalahan maalinimadku waa rabadan waxaana inta badan xidhan goobaha ay ku xidnaayeen dadkan dhimirka wax ka qaba oo badan macmacaalayaasha iyo sidoo kale hudheelada laga cunteeyo waxana intooda badan dul heehaabayaan hudheeladii cuntada ay ku barteen oo haawanaya halka qaarkoodna ay ku nagaadeen goobihii hoyga u ahaa balse daqiiqado kooban waxay indhahay ku qabteen dhalinyaro iskood isku xilqaantay isla markaana ku hawlan gaarsiinta cuntooyin ay ku soo diyaariyeen xaafadahooda isla markaana ay waqti badan geliyeen waxa ay wataan gaari u gaara waxa saaran cuntooyin waxa ay ku bixiyeen qarash dhankooda ka yimi waxaan kala sheekaystay sababta xilligan ku kaliftay inta sano ay soo wadeen iyo caqabadaha ay kala kulmaan suur maxamed bayle waa mid ka mid ah haweenkii iyo dhalinyaradii aan goobtan kula kulmay iyagoo ku foogan qudinta dadkan tabaleysan ee dhimirka wax ka qaba ee hoygo waa goobahani hambalownay 2015kii sanadkan waan wadnay ramadaan waxaan balownay markay 10 ahayd sanadkan een arintan waxa weeyaan basically in aan dadka xanuusan ee dhimirka ka qaba in aan qado u qaybino qadadaas oo qado guri lagu soo kariyay qadadii qofte een aan dhimirka waxba ka qabno cun lahayo si fiican loo soo kariyay qadada duhurkii ayaan isku eeyaan soo xidhxidhna sharaab iyo biyo een u qaybina dadka dariiqyada jiifa ee dhimirka wax ka qaba marka meelo kale duwan baan ku aragnaa dadkan magaalada Hargeysa koonayaasheedo dhan waan tagnaa iyo suuqa dhexdiisa qaar meelay joogan loogu tago qaarnayagoo dariiqa socda ayaan cuntada siinaa barnaamijkan waxaa bilaabay gurubka heer sare oo kala jooga meelo kala duwan ha horta caqabadaha caqabad weyn oo aan ka baqano ma jirto laakiin dadku waa dad xanuunsanaya mid cod iska kulushahay maalmaalinta qeynaha waxaa laga yaabaa inuu moodkoodu isbedelo oo ay arax xanuunsanayaano oo marka ay xanaaqsan yihiin ama xaaladoodu ay kacsan tahay marka marmar way jiraan dhagaxyo nagu soo tuuraan marmar marmar caagadii ama cuntadii bay nagu dhaftaan inta badanna horta alxamdulillah wax dhibaatay nagama soo gaadhin oo wax dhibaato kale maan kulmin laakiin way jirtaa marmarkaas oo kalena waxaan isku daynaa inaan risk assessment sameyno markan qofka aragno xaaladiisu kacsan tahay inaan ka dhaqaaqno ama aad yar aanu weydiino cuntadan macunaysa haddii aad maaya ama ma jirta cid u maqan iyo eel u qodan bulshadan tabaleysan ee la tiicaysa xaaladda dhimir ka sokow gaajada iyo aaraadka soo food saaray marka laga yimaado dhalinyaro noocan oo kale iyagu xilliyada rabadaanta iskood isku xilqaamay isla markaana bilaaba barnaamijyo ay ku quudinayaan waa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga ee Somali Cable magaalada Hargeysa.